xarunta qaran ee kooxda iyo la dagaalanka fikirka xag jirka ah ee Tubsan waxay ku dhiirigelinaysaa shakhsiyaadka wali ka tirsan kooxaha qawaarista ah in ay ka faa'iideystaan fursadda uu siinayo xeerka cabiska dawladda kana tanaasulaan fikirkooda gurracan si ay dib ugula midoobaan eheladooda iyo bulshadooda. Kaalayo kaasho Tubsan kana tanaasul argagixisnimada oo soo wac 9999.